magacaa ku bilaabay walaal magacaygu waa maxamed amiin walaal maxamed amiin waxa jira kulan aad iyo aad u xiisay xamaasad badan caawa kaasoo ka tirsan horyaalka isbain ee la liigaha labada kooxood ugu faca waaweyn reer isbain ay caawa kooda ciyaari doona garoonka santiago bernabeu iyo martilo ee kooxda real madrid oo barcelona ee dhexmaraya iyo taageersanta walaal caawa aniga ahaan real madrid moota real madrid imsa ku saadaalnaa ciyaartan ku soo dhamaan doonto 90ga ciyaarta hadaan saadaaliyo horta barcelona marka la eego si fiican bay ku jirtaa لكن هذا مر بس هذا نتوح كوريس ريال مدريد واي واحد هذا تايدو أرجع جيه كبد بده ها فينيسيوس ويات سلة الجول كواد ورطلين دو أنا عاو كل كواد وحن عاو صار لنا يا إمبابي سكوميت بين نادنا سنتي ولا